Moha Chok Abdurrahman Ramadan Waqo Salami Adigana Zainab Seed Wa Alaykum Salaam Wa Rahmatullahi Wa Barakatuh Fadum Waddani Alaykum Salaam Wa Laashi Ma'an Sudu Muqdisho Lido Adiya Sahru Ahmed Salaam Alaykum Farhiya Wilo Wa Laashi Wa Kutagana Adigana Salaam Ya Ba'ashiro Iro Rani Hanad Dementin Fadum I Love You Too Bara Sister محمد احمد جامع وعليكم السلام احمد شكري عليكم السلام برادر سودو واد سيسر غري دماتين عبد الشكر عبد الله شافعي مالن مصطفى محمد افقدمون كلا ار رجل مهر فريست الصبح مقرد ادي صبحي رج عاجز عبير هذا مقرد هرتودا دا كفتيد وا دباتو حنوق دريبي زاهي دباتي سود وهذا وهذا سلام يا وواسك تبلوا كبلوا فارح ولا الكيس معو كي كيرا سمت رفات عليك سلام برا سود سادو أديك أنا سلام ولا شيء حسين شيوال وق سلام يا أحمد دو أديك أنا أتبقى سلام يا دباتي سود وهذا جامع سياد أفقرمون أرمح رجع ظهور في السنة الصبح ولو مركب ردك سوق عارق قهوة عبيان مرجع رجع كور كفتيد دباتك وقود عيش عايه الله سوق قلن ضد بان سلامي يا ديا دمانتي وان سلامي أحمد وقد ديقان عاد بكو سلامي يا رينا بدي نلو سود ويادة دمانتين شير قرية عدلة دان قارسية بيتش والبكتورة يا ديا وعترا دان واسكي واسية دا واسكي دقبلو وها in the building لباح دلايبا سوق لنا يا ديا dhamaati waan salaam ya soo dhawaada ma sha Allah reenabadiina lul waan guuleysanay cirkaas aan marayna cadawgii shisheeyaha kalkaalay waan ka guuleysanay ma sha Allah af iyo adin iyo siyaasadba waan ku soo afjarnay dhamaato af iyo adin iyo siyaasad iyo meel walba ku soo afjarnay buul baan ka dhignay aad iyo aad reenabadiina lul soo dhawaada ma sha Allah raal noqdo labadan maalin iyo weegan waan idinkeer mashquulay life-kaygu yara yaraaday sababtoo ah irsaaqad baan raasanayaa anigu inta badan waan ordayaa waan xamaalayaa duur qad la'aana baan aadayaa oo laga yaabaa inaan 3 maalin 4 maalin ku jiro oo aanan qadba helin ma garad la mid mihi muuryaanta social media dhex taagan ee YouTube-ka irsaaqada ka raadinayo ee shaqadooda taa YouTube iyo hadal anagu de wax macquul galba u soo galnaa inaan difaaceyno sharafkanaga qadiyadanada dowladnimadanada Soomaaliya iyo madaxweynahanaga sharafta leh inaan difaaceyno moogii social media kama soo galo ayagu laakiin social media waa dhex taagan habeen iyo maalin saacad kasta ama club house aan noqoto ama TikTok waa shaqadooda weyn garad hadana saasi tahay markaan soo galno oo dubrow iyo junuudiisu ay bartan soo fariisato waxa weeye waan soo afdaraya waan ka dalaaqad sareyna because wax xaq ah baan ku dagaalamayna oo dowladnimada oo wadariyada baan ku dagaalamayna oo no taageersanahay masha Allah waan soo afdaraya sida ay tahay baan lagu soo afdaraya and masha Allah soo dhawaada si share gareeya Garcia page kale to kor kiciya aad iyo aad waan dareem kara marka 2 maalmood 3 maal atto facebook ka maqnaatid dadku wuxugo hoos baa u sir dhac yaraad yaa laakiin waa soo kaceena laan dheer last 4 years 5 years yaan halkan aanu live kasoo gelin oo dublo barta taagara aad iyo aad waa subax aroora meeshaan joogo waa mareykanka waaga duu bari hadaan qaxwo cabaya waxaan rabaa waqti fiican baan haystaa inaan waqti idin la qaato idin update gareeyo meeshay wax marayaan aan idin tusaan doonaya masha Allah soo dhawaada dhamaantiin aad baa idin salaamaya inta aanan arintaa gelinay dadka soo badanayaan yaa wax yar idin sheekeynaya dhageysta social media qof walba telefoonkiisu ka soo garaa everybody ama midna kaameru wataayo kaameru soo gato qarash ka soo bixiyo iska duuba nin walbana aqligiisu hadlaa waxa halkaa u saaran iyo soo gudbiya iyo waxa asaga markaa la quban buu soo gudbiya laakiin waa jira dad kale oo social media dhex taagan oo garaysay dhex fadhiyo
oo ayagu inay leeyihiin ayagu inay iska leeyihiin ay ka dhaadhacsanta social media macna accountiga adigu aad furatay oo kala toosna furtay magarad laakiin sawax ka dhaadhacsan in macna fikirkaaga iyo waxa adigu aaminsan tahay uu ku control karo social media asagu leeyahay asagiyo dadka ugu qaab daran bahdilan laga yaabo awlaadiisa inuu san u shaqeysarin laga yaabo magaraysaa inuu ku ugu magaalada ugu beddelan u yahay ya social media dhaaf fadhiya waa reer magaal weyn waa reer magaal wuxuu isku dayaa in muwaadin kale ama mucaarad haado muhaafad haado ama wuxuu door ha ahaado oo aqliyadiisa ku soo gudbiya social media inuu magaraysaa iska dhaadhiciyo inuu ka qurxoon yahay ka aqli badan yahay ka fiican yahay asagu ka wax badiyo oo aqoontu uu ka badiyo uu iska dhaadhicinaya waa soo fadhiya waa isla qumaya magaraysa isma arkaa islaanka beebiyada hore loo yiraahdaya marka waxyaabahaaso dhan waa iska jiraan annagu waxaanu nahay nabad iyo nolol waxaanu aaminsannahay qadiyadda la yidhaahda nabad iyo nolol baanu aaminsannahay duqbilowna iyo asxaabtiisa iyo taageerayaashiisana dad fikirkooda qariyo ma ah ilaahayow may qaraaraato qaraar may ahaato magarad wax qaraar oo magaraysa aad u qaraar may noqoto runta waxa ay tahay oo xaqiiqu ay tahay duqbilow kama gabon sida ay tahay yuu barta usu saaraya axmageeda naar wadaarkaysaaraadda waxyaabaha ka socda kismaayo jubbaland oo dhan waxaa gacanta ku haysa al-shabaab waxaa gacanta ku haya burcad meesha keliya uu joogo waa meesha la yidhaahda kismaayo axmageenada naar iyo kuwa ku qabiilka waxay ku leeyihiin ha sheegin runtaa kaal oo been nagu yaali oo qabiile nagu taageer meel waxaa weeye de dadkii dhiiggoodii lagu miirayo waa meel dadkii laga soo tahriibinaya weye yaa waxaa lagu leeyahay qabiil nagu taageer nin walba reerkiisii wey maxaa dalkan annagaa iska leh dalkan sidii loo lahaa reer iyo qabiil iyo jifal loo orayay yaa bartaa soddon sano bartaasaa dhigteen waa in dalka wiilasha iyo gabdhaha wax u qabanayo loo barmotorgareey weeye lagu dhiirageliya weeye la magaraysaa si ay berri u soo baxaan jiil kale oo qabiilka intay ka fogaadeen wadaniyadda aaminsan u soo baxaan hadda wax yar intaanan bahaashaa gelin baan inkastoo axmed geedanaar iyo jubbaland toobigeyga uu sharciyn yaa wax yar idinka tusayaa kismaayo laba guri baa ku taal dhegeysta magaalada kismaayo laba guri oy dowladda leedahay keliya ku yaal waa guriga axmed madoobe uu madaxtooyada u bixiyey iyo guriga martida ee ku yaallo badda cagteeda ku yaallo labada guriba waxaa iska leh axmed madoobe lacagtii dowladda federaalka laga dhacay iyo mucaawinadii magaraysaa beesha caalamku ay keenayso ee jubbaland loogu talagalay yuu axmed madoobe ku dhisay labadaa guri subarloogadooda wuxuu ku qoray magaciisu ku qoray qaarna walaalihiibuu ku qortay dhegeysta dalka nimanka kale dowladda jubbaland ka tirsan ee maamulka jubbaland ka tirsan waa niman magaraysaa ee guryahooda magaalada caadiga ee degan ama qaarkoodna hoteelo degayn hal wasaarad ah xafiis ma laha hal magaraysaa dowladda kale ee wasaaradaha kala duwan ee agaasimayaasha iska daagaasimo wasiir ba ka hadlana hal bildin ama hal guri ay ku shaqeeyaan ma jirto hal meel bay marka dowladda jubbaland oo dhan ku shaqeysaa dowladda jubbaland oo dhana lagu sheegayna labadaa guri keli bay leedahay guriga kismaayo badda ku yaallo ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxda dowladda iyo ami soomti iyo markay timaado la qaado oo la geey guriga subarloogadiisa axmed madooba ku qoran wallaahi been ma magac axmed maxamed islaam inuu milkiilaha dhulkan iyo gurigan uu yahay baa ku qoran kuma qorno state of jubbaland kuma qoran guriga kale madaxtooyada u bixiyey axmed madoobe asaga uu dhistay ee asaga uu ku nool yahay ee madaxtooyada u bixiyeyna waa guri breefod asaga u ah oo deen iyo dhaqaaliya wixii dowladda laga qaadayay uu ku dhistay wey dhegeystayaa magaca subarloogada gurigaa waxaa ku qoran axmed maxamed islaam inuu yahay milkiilaha booskan iyo gurigan marka qayaaligaas oo beenbeenta guriga marka uu degan yahay baa hoos xafiis guryihii qololkii baa miisas la dhigoo la yidhi wasiirada ku kulmaya khamiista iyo maalmaha arbacada marka masaakiintan uu magacaabay magacuyaalka gurigiisa axmed guriga uu degan yahay yaa laga soo daayaa iridda oo guriga yimaadaan meesha qolka martida fadhigay iska fariistaan caabadda
أحمد مركو صوب حنا ميس قد ميس قد عد عافظ والبوجوري يرو لعاق مرك هاللي ضاي بيلو قد في عام بدسه بيشي بقى ميكروفون يرو حلقو ما نت خميس مية مس أربعة بس بيشي ومر أما مرك الدولة اللي لطع على ما يبين بيني حالة النوع عاش إيشات يلاي هاي فريست ميشن أو مجرد ساي شرق راي عدلة الرهن نبدنا لا ذيات وحقيقة وعن كارلي يلاي فريستو لما كان مير مانيو لما صور قاده يالو ميش كيني يا يلاي صور كقاده وزيردي ما كله مركه قيال ياش هي معنى لانتاس يا دد كلي مركه قبيل كو تاغير قبيل ان كو برموتر جرينو قبيل لبدا غوري او غربتا لبدا غوري ما لا اسكله لبدا غوري احمد محامي اسلام با اسكله او دشتي او دقاله كره بحي او لان ديرنيم بريتا دو خيلكن كدغو غريييسا ولا تغيا مركه مامولك دنا اي جوبلان ميل او دغيه هي مجرد ميل او كتاليا مجرد ميل مغري ساي لوغو هغاغو او maamul inuu wax qabto maamul waxa loo sameeystana waa inuu wax qabto wey waa inuu dadka tabaaleysan iyo dadkii deegaanka iyo dhulki uu wax taraan loogu talgalay marka qayaaligaasi waxaan ku iriyaaro dubulo wey socon bayso maya wallahi ahmed dad asaayigu xub oo wallahi been ma marna waa adeerkay marna waa abtigay wey gabar ray xirsi baa aniga dhash asna waa ray xirsi marna anigu ninaad khair baar hay asna waa nin reer faay laban inuu reer abdullaan islaamna توان سران قيالي كوسو غرب تاغنين ري عبد الله يان كسمايل لغلا وريغين او انغنا ان كوسو انو دد كلا هي ور مريحان با دولان انغو سو اه مريحان يا انغا قادان يا كسمايل برهير يا انغو سو سوده ييسن نانغا قادان وها وي قيالي مركو سو دمات مريحان كسمايل وسودره مره او دغاي وا ودشين ميسنا وها لا دوريه وها وي سيدا بودلار او كرايي سيدا كونفور قلبيد او كرتي sida magaraysay gal mudugiyo in magaraysay maamul intaan dhisanno wasaaradaha loo dhiso guriyo magaraysay mashariicda dawladda federaalka ay bixireyso ee ciidamada leh ee laamiyada leh ee magaraysay isbitaalada leh ee iskuulada leh ee waxbarashada deeqeed leh in aan ka qayb qaadano on maamulka Jubbaland loo idil yahay Jubbada dhexe iyo Jubbada hoose iyo gado ay ka tirsan yihiin oo dadku siban yihiin yaanu doorayna ma taalaba doorayee dadku waxa lagu leeyahay waxa isugu shakiiraya haday dhargaan dhulkii ka qaadanayaan hadaad wax siisid hubay gadarayaan hadaad magac u yeeshidna way kugu soo kacayaan ee sidan bay baasha ku wareegsan tahay labada guri axmed madoobe hal haado guriga badda ku agyaalo iyo gurigan kale magaalada uu yaalay madaxtoobii aan iska deganaano magaraysay bartaas hal lagu cambuuleysto hal cambuuleysto duqbura waa diiday aad iyo hal cambuuleysto duqbura waa diiday jubbal loo idil yahay مولع كسعة تاد دقر بهري وانا يمانا يا إن شاء الله هدو إلى يرادو أو حرسي أو صوص عضا إن شاء الله مع الماء صوص عضا وسبب حرية وحنا كسعة دقة يا ميس اللي يراد دقر بهري وحنا أقرب قادرة يا جبل اللو إذيلي هاي لو دنيا هاي فاف مقرر ساي بلارن أو ما ملذ دق موي كبجت كود وهيليان ما ملذ قبل لذ أي بجت كود هيليان إذا كنجا رير جبلن ay ka qayb qaadanayaan mashariicaha federaalka ka socdo ee tababarka lagu diray Turki yaan dooreyna magaraysa no more afka la is khabaray no more qiyaali iyo beel lagu diray labada guri axmed maxaa ka galay ka wasiirka sheegarayo ee Jubaland maanta ku jiro xafiis mali baabuur mali meelad warqad ku siixid mali guriga axmed madoobe manna laga cilinaya marro waa lagu soo deeraya ka war والله بين ما وزير أحمد مذوبة ومجا عابي إيه وكله وزير جبلان مركز لجربه هنا جردة إياه مجرد ساي نكال يرى ذا رومال إيه وزير كأبن جاء أن مرة عارة إيه نكال عليهن مركز لجربه أنت كلا أردن وبقديوي جورج أحمد مذوبة جورجي عروتي شيء أبتغي غير كشيء ده كشيء أي دقيه يوين مركز الله ولا أضيبا حافظ جورج وده يي دقيه والله من هو وزير دولي oo ila dirdam magaraysa dhaqaalaha iyo waxa suubartay oo xisaabiye u ah oo calculator u wato magaraysa ay dhag intaas baxay 20 bay naga baxay 30 bay naga baxdu leey iyo ninkan kale oo dhumaan la yiraahdo oo beesha mareexaan u dhashay sagala oo mareexaanka ku yar ilaashado sawir ahaan u wato xaafad guriga u dhow dajiyo garaysa aadiyad ciidan yar wato oo yiraahdo yeesaka hoos mixin oo sirtiisa meel kale iyo dad iyo la tashan
بس بدك انت كلا وزير هذا الجبل لا شكته انت كلا الجبل لا وزير هذا الشجره يريد الصبح الليل بيجران وحلو لي هذا لو ما بعرف ويجن يويج صوص حلو أيه وقرر يسوي الجمعة سنة يا يريد هيمان والعلية وزيرك عون فضية ماله شه معان شه يغيرات اللي قعون فضية تايتل هان والله إن أنا بيره واحد شقي قرر يسوي وحقيقة ماله شكل فضية مركه قيالي يا شدور ما إنه وحنو دورينا أنا جبضة نحي حورينه أنا يجدو لنه شيسو إن جبضه هوسة دقموي كالشباب قعانتا كويس وآنو كسارنو إن جبل لان مذيسن أو قبيل مقرر ساي قوري لغو الناس نوجرين إن عن لسنو أون هقا جنو أون مدحوينو عن كو كالصون هاي إن جبل لانو سمينا دورينا قيالي ديارات بان علياي ديارات بان عبد على راقة ودي ذي دقبلو مسو قالي كرأي وحاس وادمات رير كسمايو إن شاء الله دو إلهي إلهدو تقبلوا واحدين صار صعدة وأنا إذا كده القاضي دورة ملاشيات كاس إذا كهب شذي إذين دي ذي إلى النفس طال إن شاء الله دو إلى هيران وإذا كده القاضي دورة توب جيجا بذوق مجر لكن أنت سوى إن لا براوي وحقيقة لا بعرف موضوع كلام صدق لنا كهلا ما شاء الله سياسة دورة ود جنتها سيد الجنب يود جنتها بوخ مجرو قيل مجرته بالحين مع عبد الله فرماجو واسكجب عيسرية في الصومالي واسكجوجا سن نبطة رئيس الوزراء حافظ الله محمد حسين روبل يا هوش كلوذو وعارو مركا لبدا قرار البرتا كوسا قرينا وحير إذين قرو وريدين ففحي آديا انت انا سياسة الصومالية انا قريم بان نبكا قيلسن امرغانسن الصومالة يا وحير كالله نبكارتو اسكبر قاسين مرغان وحي كجران عن دماد لهين والله بأن مرغان عن دماد لهين وقيالي يسا كجران داد كي رير سومالي لان شعب كي رير سومالي لان قاد جاي بابايا سعر بر با مقرر ساي نباتكوهي ووحي عنان مجرو ومقرر ساي هاي اذيه نقالها اي معاونة ذا اوكينا ينا وماشا نمكا مرغان ساري مامل كشغري يا قعدت كلنا والوركي قليدة هاي برتا قعدت كلنا قارو أيها قطوا دبا لوسقية مشاكين تي شعب كرير سبلا إيه ما تدعها وحاول يرى السفرار شقدون تان واللودي لقيشت أي بحاري سومالي هذا كونفورت أدار شقدان واللودي معاونة اللو كيري إيه دبد اللو كيري أما يوين هن قطوا أما هن غطوا مرايكر هن غطوا أما وضعوا ذكره وحي الدقيق اللو كاري وحاوي أن مكة مرقان سن 24-7 قراءوا ذا عريو يا وحاوي قاضي السوق يسري ودب اللو كذي نقيش سبر مرقان كوضا سعريو كمحمي كمحمي يعني مرقامان سكا قيلان سكا مرقامان هالكا مقرر ساي قاقيتو ذي مقرر ساي جاد كور نيرس كوران أنه قوارم إلى برتها الجوجات صدق الصنم وبرتها سواء كويني ويكون مرقامين مقرئ سهدي لكن ده ما أنت عرنت عري وعرن آذية الله يا أبوي بقيش ما معنا ونازج على هاي وقف نختار هذا وحاول نختارك يا معانك يا الله ما تبط لكن هذا السياسة ده صوغ عن وحاول وعلى أنا لا يزجرير يا هو سؤال اللي ويديره ما معنا ما أنت إذا عد سو يستكتو وعيتري نمان سرا كيله أو دخاتيرة أو بسبور كسومالي لان وطو بلغيست مرقان كهالكو مريو مرقان كميشا ومريو بالفيريا سومالي نمان رئيس سومالي لان أو دخاتيرة أو وطب بسبور كسومالي لان أو فيزا ودقنته يا ترسد كوها مقدشو هل كاسا اللي مقفاشيو بسبور كيوا لقاقات ورهير مرقانو أرو شعب كلمان لي شعب كوا إيه الكيقة ورحيدت كي إلمي إدارين حماني نقابد نحيسو وانو وضا داراني ريراب تباري سنة هاي ريلان ديريال وي شعبكو مروو الباريق وانو دوضا عدكو داري لكن دي نمكا مرغاسان دي مرغاك كجرو مقرر ساي 24-7 يلاست تيري ييريش مرغان كي سيجري يالاشا كي سريا وعكولين باسبور سومالي لاري وفيزا كودة قراء يا مقدسي ما قريش كذا قعدت كنت يقولون ضد بقفاشين وسيدا إذا عدك اللي ولا قفاشي يا ما مضوا لذا أيضا واحد اخترض
caafimaad kaas ka shaqeyso nurse eh immigration iyo siyaasad iyo waxa shaqadeedu ba waa dhaqtarad wey dhaqtarnimada dhaqtarkuna haduu siyaasada galo waa dhib badan marka maamadno kale iyo dhaqaatiirteeda anigu hadda waxaan is weydiinayaa mar baaday siyaasadii galeen oo xamarna waan u soo noqonayaa xamarna ay naceb yihiin oo dhaqaatiirna sheeganayaan ila dhaqtarku siyaasadu ma galo tobabarka uu dhaqtarka qaadanayo ee dhowrka sara yaa loogu sheegay oo la yiraahdaa diinna qof aad ku daaweyn siyaasadna qof aad ku daaweynin dhaqtar baa too ka fogow wax walba oo bulshada kala qaybin kara ka fogow baa la yiraahdaa marka mirqaankii raggii inuu la tagay baa laga tusay niman dhaqaatiir lagu sheegayo iyo maamadii aadna ahayd baa idaacadda yimid xamar waariye war xamar baa naqa feeshta bay ku leeyihin waana dhaqtar weyn marka dhaqtarka siyaasaddaa galay ee been ka sheegaya immigration dalkana been ka sheegaya oo siyaasad iyo naceeb idaacad ka muujinayo sidee bay ku aamini karaan reer somaliland reer somaliland ama dadka waqooyiga degan ee soomaali waqooyiga soomaaliya degan ee ka soo jeeda qabaa'ilada kale ee soomaaliya ka soo jeedo sidee bay ku aamini karaan dhakhtarka maama adna ku qabiilka ah ee muuse shaari muuse biici ku qabiilka ah ee ku reerka sidee bay ku aamini karaan soo mindida markuu qaato ee qalliinka uu bilaabo ee uu ogaado ninkan inuusan ahayn ee beesha muuse biixi inuusan ahayn markuu ogaado soo xidida jari maayo xidida intuu gaf ka siiyo dilib maayo qofkii dhiigbax u dhiban maayo soo aaminsan in qofkan magaranaysaaye kula qabiil ahayn madaxweynahana kula qabiil ahayn deegaanka waasay ka soo jeedana kula qabiilkayn marka dhakhtar ma noqon karo nin idaacad taagan ama magaranaysaa siyaasad ka hadlayo dhakhtar ma noqon karo lamana aamini karo waana taana waa mirqaankaa keenaya dhakhaatiirtu waa la qariyaa meelaha quruxda badan bay tagaan iyo isbitaalada dadkay badbaadiyaan siyaasada iyo waxaa ma galaan meelaha dagaalka ka socdo ee xabadda laysla dhacayo ee bibta layskaa ee hoobiyaha iyo lugleerka layskula dhacayo yaa dhakhaatiirta loo fasaxaa oo kaana ma jeclo kanna ma jeclo dadka dhaawaca yay nafsadda ku soo celiya ilaah kasagow ee badbaadiya aadiya marka dhakhtar mirqaansan oo muqdisa naceb hargeysaa lagu arkay dhegeysa warka tan wey tufariga qosolka sheekada aad iyo aad u qosolba waa tan adduunka immigrationada adduunyada waxaa lagu safraa baasaboor sharci ah valid passport ayaa adduunyada lagu safraa haddii aad immigration maraykanka ama ingiriiska ama kenya aad la soo gashid baasaboor aana adduunyada laga aqoonsanayn oo united nationska aysan ansixin aad la soo gashid oo aad waddankii la soo gashid maraykanka la soo gasho baasaboorkii waa lagaa qaadayaa kamiskeerer baa lagu sameynayaa adigana waxaa kula wareegayo hay-adda immigrationka kula wareegayso si ay kuu hubiso waxa aad tahay iyo sababta kuu kaliftay baasaboor aan adduunyada laga aqoonsanayn oo macmal ah oo feeg sidaasaa la yidhaha waa feeg feeg baasaboor feeg baasaboor inaa intaad qaadatid waddan aad la soo aaday sababta kuu kaliftay iyo waxa aad dabacsan tahay baa lagu weydiinayaa oo lagu geenayaa meeshii salligii immigrationka lagu geenaya aad iyo aad hadalkaa dhegeysa nimankii mirqaansanaa ee 30 sano anigu aan u ogolaa mirqaanka ee mirqaansanaayeen u ogolaa inay marada yar qaataan ee mirqaansanaayeen u ogolaa inay xalfadaha dhigtaan anigu 18 May wax dhaafsiisan nimanka uma ogolo dhegeysta ehlu mirqaan anigu waxaan u ogolahay kaban iyo qalam jalam iyo magaranaysaaye qalam jalam qalararow inay ka siiyaan baasha laga siiyay kitaarka xalfadana dhigtaan 18 May idaacadahana inay yimaadaan oy iska booteeyaan oy magaranaysaa attention iska raadsadaan anigu waan u ogola laakiin inay intay mirqaamaan oy aad u mirqaamaan oo mirqaanka ka tanbadiyo inay intay warqado soo qaataan yidhaahdaan waanu ku dhoofaynaa oo weliba dal magaranaysaaye immigrationkiisa habaysan yahay si fiican loo hagaajiyey caalamkii adduunyadii la shaqeynaya la jaanqaadayo oo hadda la hagaajinayo oo si fiican loo hagaajinayo inay warqad yaro meele ka keenaan la garanayn feegi intay la yimaadaan eraboor caalami inay yidhaahdaan magaranaysaa tarasad baa ku nahay waa la idin qabanayaa haddaadan sharciga iyo nidaamka
loogu talagalay immigration ka hadii ADSN idinku marin waa la idin qaban waa la idin xiri nidaamka immigration ka u dajisan ee ah qofka passport fake lagu qabtiyo drag shiyo warqada aan jirin lagu qabto waxa la geeraya saliga immigration ka la geeraya su'aal la weydiinayo hadii dambi lagu helana maxkamada loo gudbirayay cabsiga hadii dambi lagu waayana waa la sii diray aadiya marka maamadi aad nahayd maamaan aad u jeclahay oo hadar reetolka arigu aad baa suugshidhowna maamad yaa maanta idaacadda timid waxay tiray niman dhaqaatiira oo saraakiila yaa lagu khafaashay airport-ka Muqdisho ayagoo wata passport Soomaaliland wal arintaas Soomaaliye bal la fiiri barqaanka meesha uu marayo iyo meesha uu gaaray bal fiiri dhageysta barqaanka meesha uu gaaray passport-ka Soomaaliland xagee laga qoysay ila kuwii tiriya maamay maamaan jeclahayna waa ta baasha Allah caruurteeda ayay waa passport-ka Soomaaliland meesha laga aqoonsan yahay ee u tarasad ku mari karo ee lagu sii deyn karo waa xagee maamaaday iyo Muuse biyo ma jirto lama aqoonsana passport-ka Soomaaliland Muqdisho immigration-keedana waxay la shaqaysaa immigration-ada caalamka Passport-ka aad la soo gashid ma haya passport-kayga hadda Passport-ka marka aad la soo gashid wadamada waa laga qaadayaa dhageysta baladanka dhageysta waa laga qaadayaa qolada immigration-ku waa ka qaadaysa si ay u hubiso passport-kaaga senior oo universal ah oo caalamka dhan ka shaqeyso yaa saa loo saaraya askariga immigration-ka maba uma baahna inuu fiiriyo inuu arkiyo Soomaaliland ba ku qoran iyo maama aadna ku qoran inuu arko uma baaro warqad yar oo magaraysa ay meel yar oo machine yar oo universal oo caalamka dhan ka shaqeeyay ka dhaxayso oo hal system ah yaa sida loo saara passport dib marka qofkii information-kiisa halkan ku subray passport-ka marka nimanka marqaasan system ka kuma jiro oo dhid markii la siiyo dhid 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 buleya wariyada war marqaanka anigu intaad marqaantaan oo si fiican u marqaataan naad 18 May xalfada dhigataan oo la niikiyo oo qalam dalam ila ciyaaro ma garaysaa baasho halka ay marayso anigu waan ogolahay garaysaa waa idinla kaftamay laakiin de xaqaldamina xaqaldamina oo sayid ha u khaldamina dhageysta khaldamina oo sayid ha u khaldamina passport-kan aan loo orday sanad leedahay wakiil Soomaaliland database-ka caalamka kuma jiro system-ka adduunyadan ay ku shaqeysana kuma jiro sababta dawlad ma tihiin mana noqon doontaan insha Allah adduunya wax laga yaba laakiin maalin kaana anigu idin aqoonsado oo dublo oo aan idin taageero oo calankiina qaato waa laga yaabaa inaad dal noqotaan ilaahay amarkiisa kuma dalan waa laga yaabaa inaad dal noqotaan oo dawlad noqotaan oo adduunya la jaqaataan laakiin inta xaaladdu ay sidan tahay dal ma tihiin hal qabiil oo Soomaaliyeed oo la yiraahdo dir dir markii hoos looga degana boqortooyada reer Sheekh Isxaaq markii hoos looga degana been la yiraahdo Habar Cawl oo jagaanta la yiraahdo yaa iska degan Hargeysa oo calan samaysatay oo u ogoleen Habar Yoonis inay madaxweyne meesha ka noqoto u ogoleeyno Ciise iyo Magaraysa Samarroonka barta degan madaxa ka qaraacayso magaraysa dhulbaantaha barta degan dilayso iyo iska tihiin marka inta qabiilka yaray Habar Cawl ee jagaanta iska tihiin oo aad Hargeysa fadhidaan iska marqaama anu marqaanka wara ogolaa laakiin warqad yar baan loo ordayayo airport international ah caalami ah Muqdisho international airport aad cadde international airport yaa la soo galayaa oo ku dhoof kuma dhoofaysaana waa la idinka qaadi waa fake waxba maaha tarashka lagu rudayaa idinkuna 7:24 immigration-ada dadku hayaan baa la idin hayn kadibna diyaar meesha aad codsataan ee aad tiraahdaan waan u soconaa ilaa dalka uma dhoofi karistaan dalkiina gudihiisa ma dib la idin ku cilaya ilaa passport-ka saxda ah ka Soomaaliga ee maasha Allah ee quruxda badan ee calanka buluuga ku sawiran yahay inaga dhaxeeye Soomaali oo dhan ay leedahay aad soo qaadataan markaas visa dalbado keye iyo wadooda kale iyo wadooda laakiin marqaanka yuu dhaafin muuso shacabkiina dhibaataad ku haysaa cunaqabateen baad ku haysaa meesha hadda mar dhow insha allah maamulaaban filaynaaba magaraysaa in
عيسى برتا دقري إلى هيك بيري فرح بدن إلا يسيلع دقري فرح بدن إلا دورك ميري إلا يوحل شيء يعني مليو كله وين بيش عيش إذا حقرتين إذا مدح كجيس تاكتين إذا دي دن دك مين كذا كنا سانة إثنى كلينس كات كودان إن شاء الله كل أسبوع العمر قلنا سلطة كاس نباتو كايا ورعيسة وكعه إسكعلي عدو ميل بوا اللي ذي كدلية ماش هاد إتوبيا أنا نمن مقرر ساي عن فرع يا إذن بورسريش ماش جبوته إن أسبوع العمر قلية سلانتي شبه ذي دلش دولكي صومالي إلى هاي ذي كوبيرة حرت أهانا عيسى ومقرر ولا شيني ولا دلية قبليه إني ولا كفسرية dulki waa la idin kabar kiciya siin baa la idin cusur yeelaya war niman iska dhigo soo gaara ilaa gabiiray soo gaara wiiisa allah la yarow ciiso ilaa soo gaar deegaankaad ku beereeday waligaaba ilaahay kugu beereeyo ilaa 1910 ki iyo 1884 ka dagareedad ka arimanaysh dib ugu soo noqo magaraysa iska dulqaad jeegaantan oo soo aadiyad marka nimanka marqaansan horta waa khaldabeen haday soo khaldamaan mar dambana oy mar laba tooqal damaan waanu ka qad qaadeena warqadaha feegay wataan taraashka ku rudeyna ima gareeshka sharciiga u yaaliye nidaamku yaalo yaa la maraya kadib waxa weey maashaalla hawshu saasi u socoreysa laakiin de waxa eebe niman dhaqaatiir ray siyaasad soo dhacgalaan adduunka lagu baarkay nisiya nin dhaqtare oo siyaasad ka hadlay arinta ayadana bartaasa kaga tagiya nimanka marqaasar oo arigu ma ogali mana idiin ogolaan doono wax dhaafsiisan inaad ciyaartaan إن 18 مي أت كبك تنتان قرم جرم واحد نفسي سن أنا ودي موجود فجأة كي وانا سينا رول بانسكو هينا بد بانسكو هينا أنا قام قرر ساك إن شاء الله هدو إلينا أنا ودي مركز سومال لان أنا ليا شعب كورانا يكون جيران وعك الله يو ونكاش اللي يرادو موسى شاري موسى شاري يجعانت كلهم بقى الله ريس سومال لا يقعد لبن شعب كودي بقرر يساعي عنق بطين الوايا لودي دي هنا السفران لودي دي هم قرر يساعي سوماري وحلق بس لودي دي هاي أنا وضد كشعب كأه وحب بقرر هذه شعب كوا ولا رهي وضد عن جعل هاي لكن ما كان سياسي تأه أمر غاسن صدم كسرى قدم بي إسكمر غاسرة يعني عقول لش كسرى marka aad yaad taas baan laalka sakirtay nima kara ku sifugaan maay waray xididkay waana arurteeda abtiyaashud way aad yaad kaftak way naga dhaxay laakiin maamulkaani waana seenaa si xaqiiq bal maal ku sugeena taa markaan halka kaga tago yaa waxaan imaanaya meesha la yiraahdo wana diisu cabaar waqti baan hayaa shan garay cadalad rabba sugiya arkay inta iga soo baxay waan wada shakiisaneena waxaan imaanayna meeshii muqdisho حفظ الله رضي الله عنه مدن محمد عبد الله فرباجو وكقول ليستي مشرعين تسكو قبيلك مشرعين تسكو قبيلك مركان كله وحقيق جرتوي ما بين وارنمان قبيال ذي استيال هل جفاء كسو جدو يا سياسة دي سيقل دان انتو فهمين يا مقرر ساي اسكو سرح توري بطي لكن والا وذا فشيلي intay wada fashilmeen oy wada ceeboobeen oy Soomaaliya geeska gees la bartay waxa ay yihiin hadda Xaasan Sheekh Maxamuud oo kale madaxweyne Soomaaliya waa asagii Sheekh Sharif waa laba noos ku reer weey waa niman laba noob gaala weey Cabdi Kariin Guuleed iyo ninka la yiraahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waa laba noos ku reer habar gidire weey Xaasan Al-Qeyriye dhuxulowna waa musharciinta intii koobay dhuxulow iyo Xaasan Al-Qeyriye saqiirka siyaasadeed waa laba nambar soo isku reere magaraysa sideed daas tabakan nin baa soo tagtay oo u yiraahdo musharaxiin baan kor hadii qabiil laga yiraahdo waa hal qabiil oo been laan dheerayaal boqortooda hawiye ka soo jeedo siyaasadda Soomaalina waa soo marin Xaasan Cascal qirra hadda ugu dambeeyay 7 daqiiqo wallahi billah sidii loo baxdilay feer 7 minute baa xilka looga qaaday waliba week intaan xilka laga qaaday aniga anoo og oo la socon yaan week سيجل عيني والول بكرد مقرصة سور رئيس الوزراء أو حكم كي هيو أو تلاذي كفر لي كرسي كفر لي يعني أنا إن تضبط دقيقة لو قاعد يوانو جا مقرصة لكن ويك بقى سو كرسي كفر لي يعني سيكر باش عنا كنا كنا وإن كركر بكرد هذه صوبت كتر وحوي رفيان سنيج
oo wadamashii shay u rufiyaano ayuu noqday kenya damcay in badda soomaaliya dacwadeed kala dhacayso inuu yiri had iga taageera madaxweynenimo anaa idinka fulinaya danaha kenya ka leedahay soomaaliya baddaana dib u soo celinaya tareetarka awood uma lihin hadda aan tiirka ku geedno ninka tareetarka ee soomaaliga ee siyaasiga awood hadda tiirka lagu geeyo oo lagu toogto la yidhahdo waa tareerar oo dalkiibuu khiyaame la yidhahdo maanta soomaaliya kama jirto laakiin waa inuu umadda la tusaa oo la bahdilaa oo karaamadu ka biibtaa oo ummaddu dareentaa oo aragtaa wey taasaa looga guulaysan karaa tareerar xasan calqeyre tareerar buu noqday kenya sirta soomaaliya siiyuu noqday yidhaahdo kursiga iga dhiga madaxweyne waxaan idiin fududeynayaa danaha aad soomaaliya ka leedihin laakiin ma dhicina waxaad ku dhacday inaasoo kursigii sii fadhiya anoo dubalow gacantaan ku dhigo aan garaysaaye si xun u bahdilo kadibna habeenkii maalin bay somaligaraysaa toddoba daqiiqa isagooan muqdisho joogin oo dhuusamareeb ku maqan dhuusamareeb joogin in 7 minute baarlamaanka sharafta lahaa ee soomaaliyeed ee hoyooyin ku jireen ee gabdhahanaga walaalaha ku jireen ee saaxiibadanada ku jireen ee adaradanada ku jireen in 7 minute tareerarkii xilka looga qaad anoo og yaan 7 daqiiqa xilkaaga qaada xasal qeyro adoo og baan adoo wadan iska dhigaya qabiiliiste adoo og baad noqotay qabiiliiste oo qabyaaladii dhinaca kale taad ka martay adoo og yaa qabiiliista noqotay aad iyo marka odaga aad ugu sii fogaan maayo waabuu noo shaqayn jira shaqaale noo ahaa oo jawaawa jawaawa mataqaana waa eyga dhagaha dhaadheer ee mexicaanka mexica waddanka mexica laga helaa waa dhaga dhaadheer iyo wax yaroo celin oo ee yaroo waxaa weeye magaraysaa duf lahaynoo koobaro magaraysaae jawaababa la yidhahda magaraysaa marka waa jisaordaa dhagu taaga marka casaal qeere kenyaankiibuu jawaawa ey u noqday markaan ogaanayna suxun baa loo bahdilo laga tuuray marka aad marka waxaan rabaa inaan idinku soo celiyo arrintan muqdisho marka mudane maxamed cabdullaahi farmaajo shacabka soomaaliyeed baa jecel ummadda soomaaliyeed oo saqiir iyo kabiir leh yaa rabtoo jecel dhegeysta waxay dabceen qabiil iyo reer iyo dad iyo jifooyin ee intay subaystaan kiciyaan dadkii soomaaliyeed baa qabiil intay ka soo daaleen oo dhibaatada u geystay arkeen iyo yidhaahdeen xasanow qabiiliistaa tahay jawaawa ninka la yidhah casa calqeerow qabiiliistaa tahay ma garatay aad iyo aadnu qabiili dadkii waa loo fariistay ma garaysaa markay dadkii jabhadihii wax la soo galeen hobi iyo oo dadkii soomaaliyeed ee muqdisada gala tartiibay jooradood oo qaateen waxay yidhaha xasan iyo ninka la yidhahda jawaawa iyo xasan maxamuud dagaalama idinku cabada qaato ma garaysaa tuura waxaad samaynaysaa ayagii ma garaysaa ee dadka meesha ga marka aadi waxaano marka xaaladda hadda taaganaa dib idinku soo celin insha allah hadduu ilaah yidhahda anoo duqbulowe horta soomaaliya usoo socdaa waa imaan doonaa bishaan hadday dhammaato ama bisha ku xigto waan soo baxayaa oo maraykanka soo tegayaa iyo taraagan waxaana ka qayb qaadanayaa ololaha doorashada mudane maxamed cabdullaahi farmaajo iyo dib usoo noqoshadiisa iyo dib u doorashadiisa iyo dib garanaysa u dhaarintiisa ayaan ka qayb qaadan doonaa insha allah oo waxaan imaan doonaa muqdisho iyo jubbaland baan tegi doonaa insha allah hadduu ilaah marka nimankii musharaxiintaas ku qabiilka nooca waa kaha ee saa u bahdilla magaraysaa maalowit warqadbay soo saara waad ogtiin waxay yidhahdeen maxaa cabdullahi farmaajo lama tartami karno ee hays casir madaxweyne maxaa cabdullahi farmaajo lama tartami karno hays casir dhegeysta marka waxaasoo dhan dheg looma dhigin hawsha sideedii bay u socotaa si wanaagsan oo qurux badan doorashadu waxay bilaabanaysaa oktoobar bilaabgeeda waa ta madaxweynaha markay bilaabatana oy doorashadu bilaabato insha allah hadduu ilaah yidhahdo annagoo nabad iyo nolol ah oo waqooyi ilaa hargeysa boorame berbere iyo magaranaysaaye degan meesha la yidhahda garowe degan meesha la yidhahda kismaayo degan soomaaliya geeska gees degan magaranaysaa meel walba degan waxa weeye hal musharax baan wadanaa musharax annagana waa madaxweyne cabdullahi farmaajo madaxweyne cabdullahi farmaajo nimankii marka waa ka guuleystay wuxuu ka guuleystay xasan sheekh maxamuud iyo ninkii ahaa cabdikariin guuleed iyo ninkii ahaa cabdiraxmaan cabdishukur iyo ninkii ahaa sheekh shariif afartaasa horta isu soo hartay dhegeysta wixii kale ee nimankii murursaday horta waa hareen sababtoo ayagu waxaa laga dhigay dad minoritaari kama dhigin laakiin waxaa ka dhigay nimankaa kale
way ku dhax jiray ba minorad koro ku yiri idinku deyn ilaa baad garay deyn ilaa aad baan u jeclaa ma sha Allah ee deyn ilaa dagatiin awood badan ma lihiin naga taga marka waxaan soo haray niman habar gidiray niman aab gaale waa ninka sheekh shariif la yiraado iyo ninka la yiraado xasan sheekh maxamuud iyo ninka la yiraado abdulkariim guuleed iyo ninka la yiraado cabdiraxmaan cabdishakuur dhageysta hadalka odayaashii beelahan ay ka soo jeedeen labada dhinacba waa u tageen xasan way u tageen waxa la yiri adeerow ee adiga sheekh shariif bal dhex odayaal garaysa hal la galo bal labadiina reerka yaan la kala jibin bal hal isu deysto bal labadiina isu tago isu deysta oo isdhiso oo xasan ama shariif dhis shariif oo ama xasan dhis horta labadaba soo kala istaageen oo xaqiiqi dhab ah weeye wadubula waxa uu ka hadlayo waa wax uu og yahay weeye maalmahan haddaad daawanaysaan social media iyo tv yada soomaalida waxaad arkaysaan beesha abgaal cusmaan oo intay kala baxday ma garanaysaa wacayslana iyo 12kii uu ka koobnaa quraash ku haysto waxaad arkaysaan niman karo ayagana maxamed caruuga magacoodaga maqanaya inaan idin tuso way waxrisoo aad iyo aad may waa daawateen baan u malaynaya lami soomaali tv ma mis soomaali jaan Universal TV, okay. Waxaan baaday ka tusay raalnaqda. Soomaali TV. Nimankii marka intaan sii baarayo ee sii wado, nimankii horta beelihii ay ka soo jeedeen iyo magaraysaayee qabaylada isku soo jeedeen labada reer bay ka soo jeedeen Xasan iyo Sheekh Shariif labadii reerba horta waa kala fogaadeen oo qabiilkan ma doonayo inuu dhiso waa harti abgaal wacaysrana ma doonayo inay harti abgaal dhisaan waa la kala tago labadoodii reerood waa kala baxeen dhageysta Xasan Sheekh Maxamuud harti abgaalkii u dhex galay beelihii harti abgaalka ahaa ee uu Sheekh Shariif hadda ka hor jifooyinka hoose ee xildhibaanada dee jifo hoosaa loo kala qaadanaya ogaadeenoo kale markii la yiraahdo maxamed suweer reer cabdilla waa kala baxaya jifu qaadanaya kuraasta qaadanaya marka beeshii harti abgaal ee uu ka soo jeeday sheekh shariif ee sheekh shariif uu ka dhashay ee uu ku faarayay kuraastii beelihii heystay ee sheekh shariif taageerayay moogiye xasan sheekh maxamuud harti abgaalkii kaluu hoosta ka galay beelihii kale een kuraasta helin sanadihii lasoo dhaafay yuu xasan sheekh maxamuud dhisaya uu leeyahay qolada uu sheekh shariif wato een ma garanaysaa kuraasta aan ka qaadanno oo dagaal marka muqdisho hadda geemkaas ka socdo harti abgaal waxa arkaysaa oo sheekh shariif uu ka dhashay oo sharar qabsanayo oo dhaararayo leh sheekh shariif wadda koor baan naga hiilisay kuraastanada jifadii maxamed hebel baa siisay ee triibka kuraastan doonayna loo kala bixi maayo dagaal waxaa socdo dagaalkii cidiyaha ma garanaysaa dagaalkii cidiyaha sidaa la isu xagarayay yaa muqdisho ninkaa sheekh shariifna sidoo kale asagana wacaysle abgaal yuu hoosta ka galay kuwii kuraasta hadda haystay ma ogiye kuwa aan xasan ogoleen oo wacayslaa yuu hoosta ka galay wuxuu leeyahay wacayslaa hadda kuraasta haysta xasan baa idinka gacan bidixiyey dagaal gar oo kuraasta doonta anaa idin taageeraya anigana igu shub marka nimankii horta dagaal noocaasoo jifaysan oo jifaysan dee oo dagaalkii ma garanaysaa qaandooyinka iyo fargeetayaasha iyo cidiyaha iyo timaha xabad la isaga siibay yaa horta socdo nimanka horta waa isku jabayaan aad iyo aad dhageysha markay qabiilta qabiil faa'iido male nimankii baasha halkaas ka socota oo nimankii abgaal ahaa ayagu ilaa hadda ma soo kala bixin insha allah inay kala baxaan baanu filaynaa mana kala bixi dooraad aad iyo hadda wacaysla isugu jirtaa harta abgaalna hoosta hoose garan maayo iga raallabada hoosta hoose idana ka socotaa oo ninkii xasan haaba ku dhex jiro qolooyinka taageersan shariif buu leeyahay aan rudno qolo aniga aan wato harta abgaale kuraasta ha qaataan buu leeyahay baa saasay u socotaa dhinacan kale abargadirte magaranaysaa ninkii cabdiraxmaan cabdishakuur iyo cabdikariim guureed labadana midna waa sacad midna waa cayr weye aad iyo aad marka nimankan kuraasta ma farageli karaan kuraasta ma farageli karaan habar gidir ay leedahay waa wax yar oo kooban wey oo aad u yar garaysa laakiin dee ninkii sacadna wuxuu taagan yahay aniga no matter what
أنا قاعد ساقي يا هبر كذا بقري ساقي نكي عايرة هاي وحليه هاي أفر سنة سود ده قال لما يجي دقبلو يقول جرا دقبلو أنت هيد عايدين يجي أنا قاعد كسر عام بحي معارض نبلا أنت هذا فرمات اللي ده قال لما يجي نومار دقبلو بيجي قانو فرمات جان مقرر ساقي أنت هسه كومنت كسر قري نومار وات أنا هبر كذا أنا وهالله قاضو وأنا وكر كهاللي جيم نبغى كنا قدي قد نعسك التاجين لكن البح عبد الرحمن مالمها وهذا ركتين هوستو يرجعلي سيبو قدا دعاي هوسو جري هل بان ما إنه سنهيلين بحتى دعكرت إسكت دعوة كله مرك حالة دوال كاسر ترجع إسكت جبيرو حالة دواسي دا أنت سعيد وسعيد جبين أنجو ما شاء الله أنجو قبيل والبع وأنا قبيل جوري وهوس عن أبهرين أو سومالي أباهن عيسى كراست هذا أباهن إسحاق كراست ديسي أباهن هبر قدرت كراست هذا أباهن أبقاش النفطر كذا كراست هذا أباهن دقيري مريف لكراست ديسي أباهن سومالي وين كراست هذا أباهن أو النبات يا نرولد أو هل مشرحه أو عندنا قلنا قري عندنا وهاي ستعي سنجرين يا بناك هسكينا يولي إلى محمد عبد الله فرماجو آذيا محمد عبد الله فرماجو الله إلى يا بناك هسوفرشين هرتاب قال كانوا يسكت دريه دت كانوا يسكت دريه حسن واركيان نكل اللي يرادو شيخ شريف أو عيسى أبقال يسكت دريه دبكة يسكت ديبينه وعيسى أبقال وجدا آذية بس دا أوده لان ديرها هاي ذا أبقال هين إن شاء الله هدو إلى يرادنا بقولك بس ديت وانين عنا جا آذية وعرفينش ملك لو بس صعدو وصور لغيريو آذية مدحوري عبد الله فرماج وكل شيء ني يا من الله صاريا مركي نمك جب كاسة هرت عيشتو maalmaha ha dibkaasa dibki hoos la galay waa isku mashquul sayhiin qabeel dadkii kore ee Soomaali waa isku soo direen way ka soo daareen hada jifooyinka ay ka dhashay ee hoosay seefta ku wadaaro isku dirayaan aad iyo aad marka nimanka saas aan horto guuleysanay xaaladu waa sidaas doorashadina si habsami leh ku socota nimanka uu qooyi ka yibid arigu reexidka waa ka soo hadlo kuwada kale ee joogo meesha la yiraahdo Muqdisho رقبة last 10 years ما جع وقوي وحقوني وعكم إذا نكلا يرادو ماري والله المير بانا هوان حسستا عبد الله يشمان تو بيد بكر شبحي أزو وزير و over 20 years ago يود بسعد وما جع وقوي وحقو قادني ولا شر وقوي أكيد ماذا هرجيسية برع أكيد ماذا إدم عدل كان أغلية أغلية وصاحب كان إدم عدل سومالي نوح كوسو تران نيكا جاجوسة مقرر ساية سردون كا باشا جيغانتا وقد بينا يلا إني هبل با إنت جوغو أرعي ماريا وضوحا ماريا عبد الله يوسف الله ونحارشته دولة ديسي وزير بادا تان هادا فرماجانا وزير بادا هادا وزوكته ورقيا في جني إن نقح waxaa sharade wadoogta wiilasha yar yar ee Soomaaliyeed ee qoy ka yimid inay magac yeeshaan baad u diidantaa inay nolosha adeeyad ku nooshahay oo kale ku noolaadaan baad u diidantaa dagaysto nolosha adeeyad ku nooshahay ee guriga weyn aad Muqdisho ka dhisatay ee aad magaraysaa wala isku aragaritaas reer Hargeysa maan guriyo waaweyn bay ka dhisanayaan Muqdisho reer Boorama maan guriyo waaweyn bay ka dhisanayaan Muqdisho wasiiray noqonayaan waa dad xaq u raweeyo oo qoyiga Soomaali ka soo jeedo door gudiga doorashooyinka ee Soomaaliland waxaa lagu heshiiyay 4-4 ee 3 raisul wasaaraha dagaysh 4 Cabdi Xaashi wato iyo 4 Maadi Guuleed wato hadii la isu keeno dagaysta Soomaaliyeed hadii la isu keeno la yiraahdo doorasho gala la yiraahdo waa 4-4 أفرتنا ونونا مهد قولات بيتاقرسين أفرتنا عبد حاشو بيتاقرسين صندوق هذا اللي قافر يافر بين غريشة بريجي نغريشة باش دورشو حلوق لنا وحاوي وإن هالليري يجرتوي مركز رئيس الوزارة محمد حسين روبلا بحالي يصدح قدية ودولده في الدرار كنعيد كإمارس هذيك الصومك عاو صدح ذي حمنا أقبو الصومك عاو مركز حسابته الله يسكت درو وحي نغريشة كوي طبان ترد كوي طبان كهدي عضيان و تيرا كلا مغريسا دان تالان وي قولا بادنيس قولا لغا بادنيا عبد حاشي يا ماري يا جروب كحيران كنا حياشا عبد سبتر ود عروت هذه امريكو ضيعان دي منيابلس
والله بالله تلا المها جيبه كده يعن وماشي كده هدلن سوماليا كشا كيريا وتقول هذا عاد ادي ورالك الله يدين بري ده دي ما كان لا باتين عم سمطرو ورالك سو حل باروها او سومالي نما سومالي نما سومالي نما وهي وكعريد عرري سومالي نما دي يقرنما انتو كعري افلقادد على كسوماليا دو جيسري وي يرجي سو عر ايمان درو ايمان لعان الو سمطرو دي كو عيبوبنا غرسه ادو كو سي فغان ماي قال لكن عرت هذه ريركاغي guriyahaagi magaraysaa ilmahaaga kaalo mo tikr ku sameeyay miniyab isku baad adigu faa'iido badan malee laakiin ragaas Soomaaliye degayna arurtooda la degayeen heestaro masuuliyad ku qaadano mucaaradna aan noqdaan muhaafadna laakiin adigu iska baadilan jawaab meelaan ilmi isku baadila baad taadiyad ku si fogaan ma marka Soomaaliland arintu waa noocaas waxay diiday in la kala badiyo cad xaashiga groupkiis waxay leeyin saddexda xubnooda ra'iisul wasaaraha ka tibid iyaysan ku soo dar iyo lagu soo darin inay codayaan oo aniga iyo afarta mahad guuleed iyo afartanada ha caas afarta daa codayaan waan ogna afarta qolada ugu reeso afartan qolada ugu reeso marka way la helaa dad kala saar dadkii kala saar lahaaba marka maareeyay cabd xaashiye diiday waxa leeyahay may magaraysaa yaa lagu soo daray la isku baray waxaan la isu joojin maayo ay hadaan xaraaqi isku wada xaraaqi maareeyo ord argeysa ku noqo car argeysa tag hal ya afiir hal ya afiir aday ku tan simirqaankaaga iska bilow markaa magaraysaa aad landerrim doorashadu wadhaysa madaxweyne maxaa abdullah farmaajo soo noqonaayo dalkan lead gareeraayo insha allah haddu ilaahay 4 sano oo kale soomaali wax qabad bay u baahan tahay qabyaalad iyo qurun iyo magaraysaa bahdilaad iyo beenbeen iyo reer kanaga inta la iyo qabiil kanaga inta deganay jifadanada inta deganay wax soo dhamaatay warwaad salaam iyo waaska dublo waa rakeegi bay soo baxay waxaa idin leeyahay maalintaa idin macnaato salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.